xilligood ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya ay ka soo qonayaan kacdoonka nanaa qawaarijta isla markaasina lagu xoreynayo guud ahaan dalka ayaa waxa maalintii 8aad ciidanka xooga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland ay ka wadaan deegaanada galbeedka iyo waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo howlgalo lagu baxsanayo qawaarijta Al-Shabaab saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada ayaa waxay warbaahinta qaranka ay u sheegeen inta ay ku gudeen jireen howlgalkani oo galay maalintii 8aad inay kala wareegeen qawaarijta Al-Shabaab taban deegaan oo hore ay u maamuli jireen waxana deegaanadaasi ka mid ah deegaanka Janaac Abdalla oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka iskaala kala goosha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Jubada Hoose waxana deegaanadii dhawaan lagala wareegay qawaarijta Al-Shabaab booqasho ku tagay madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere si loo dhiirigeliyo dadka deegaanka iyo ciidamada waxana booqashadaasi ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland iyo masuuliyiin kale madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa warbixinna ka dhageystay saraakiisha hoggaaminaysa howlgalka taasoo ku aadan xaaladda guud deegaanadii dhawaan lagala wareegay qawaarijta Al-Shabaab madaxweyne ku xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay dadka deegaanka wuxuuna ka codsaday in dhankooda door wanaagsan ay ka qaataan dagaalka lagu jiro qawaarijta Al-Shabaab si looga xoreeyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubaland deegaankiina soo amira qoraal dad dadu ila waa ka bari musoonaanisa warshab waa dhamaato waa dhacayna samada ka maqleysiina yeedo lugu dadka duurka soo bixiya yeedo lugu inne baad iyo dibaatadi iyo dhici iyo amni darada iyo mashaakilki waa dhamaade ayagana waxaan ugu baaqayaa war ciidamada soo dhiiba ciidamada isku soo dhiiba si processki nidaamki lidii mariyo أدي هذا أمة سنتين ديجان كي نرد كور قبيا عيد كلا شقيا دول دين لا شقيا هبين إمار أنتوا أنا ما نادي على إنه عبد القادر حاج محمود لوغا دير مدحوين كو خيغان كلباد اي جوبلان ايا شيغاي انو سي سوون دونو هولغلدا لوغ لا جيرو قواريش تال شباب تن يي انت لاغا خورينيو غود اهان ديغانادا اي دغموينكا اي غانتا اي كو هيان اي جوبلان قلبينا كسار دور دواتي ما نقدونتا ميلو نقون مين وراو سوورينا الا جليب بوالي جمام حجر ساكو بداد ميل انا تجين مال عيدك ميل تجين انا قاعد ماشي وكاكين هاد بي بي عاو كسويني بريان يعني. بي بي عقيد يرده سمدير عيدك ان امنا لا شقايا كو اله امنا الله واحد نمك عوكو قدو عرقتين وعوكو سو عرقتين واتقين waa tagen nimankaas sababtoo ah caqabada kuma noqdeen ummada Soomaaliyeed deegaanada Jubaland ee kaga sugeen insha Allah waa laga dhameynaya isku imaada dadka duurka soo saara xooliina keensada baahidina soo gudubsada qadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo.